jimco wanaagsan kuna wacandaawda meel walba oo aad joogto. Waxaad ku soo dhowaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale janaalka kale ee leeska xogaha si wada jiraana janaaladan waxaad idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee maanta. Maxaa laga qoray arrimaha bollywoodka ee ka cusub ayaanu ku soo qaadan doonaa. Waxaanu ku bilaabanaa filimka u wada xidiga Vijayda Farkoonta ee leega, kaasoo box officeka maanta kaga furmay lacag aan laga filanaynin. Inkastoo haatan furashadiisa inta badan laga hadlayo, ayaa waxaa jira warar qaar soo baxaya ee la xiriira filimka maalintiis koowaad lacago uu sameeyey. Asaate shabakada ugu fiican ama shabakada ugu dambeysa ee lagu ogaado filmada lacagaha ay sameeyaan ayaa waxay tahay shabakada Box Office India, taasna waxay sheegtay in Britol ay soo bandhigi doonto lacagtiisa koowaad maadaama xali un Hindiya la saaray. Maanta uu qaadan doono Britol ayaa 4 saac ku qiyaaseen in filmka lacagtiisa lagu soo bandhigi doono. Saate warbixintana waxaan ku eegaynaa haatan lacagaha oo ku furmay iyo waxyaabaha laga filinayo inuu filmka uu ku hooseeyo iyo qaybaha kale ee sida guud hordhaca lacagaha lagu qorooyo. Leger ayaa wuxuu ka mid ahaa filmada sida aadka la wada sugayay, kaas oo ay wadawadeen xidiga Vijayda Farkoonta iyo sidoo kale Ananya Bande, iyadoona filmka inuu ahaa film ban India. Si kastaba ahaatee, filmka ayaa waxaa sidoo kale farqaha kaga dhignaa in filmka bookal lagu sameyn doono, taas oo keentay kadib markii xidigu uu ka hadlay arrimaha la xiriira filmka Lal Sinjada ee Aamir Khan. Waxaana sidoo kale arrintaas loo nisbeynayaa inuu directorka yahay ama soo saarka yahay Karan Johar. Dad badan oo filmaanta falanqeyna waxay ku sheegeen in filmka inuu noqon doono film waxyaabo badan laga filan karo, taas oo box office-ka wacdar ka dhigi karo sida filmada Pushpa, KGF2, RRR. Asaate Leger ayaa wuxuu ku filid garoway inuu la imaado si la mid ah dhacdooyinka ee la imaadeen filmadaasi kale marka loo fiiriyo lacagaha uu ku furmay filmka, taasoo ku dhigi karta filmku inuu yahay film la imaaday waxyaaba aan laga filinayn ama wax ka hooseeyaba. Sida hordhacaha ayaa waxaa la sheegay in adduunka dhan lacagaha marka la isku geeyo inuu filmka uu ku bilaawday 24.5 crore, taasoo waa la sheegay in filmku yahay waxaan laga filinaynin sida ay ku qiyaaseen dadka falanqeeya Aflaanta, kaasoo sheegan in number hoose uu yahay. Sidoo kalena xidigta filmka Leger la wada Ananya Bande ayaa iyadana waxaa lagu maadeysanaya Saaki Tole in bandhigada filmka uusan ahayn bandhig sare, iyadoo la isku raacay in xidigta filmkaasi ay ku qaldaneedba inay sameyso sida dadka qaar ee warbaahinta ay la xiriireen ee u sheegeen. Filmka ayaa laga filinayay sida hordhaca in maalintiisa koowaad uu keeni karo lacagaha 35 crore lacag ku dhiganta. Asaate taas ayaana filmka uusan sameyn karinba, iyadoo u dhiganta in filmka haatan rajo fiican aan laga lahayn. Marka aan kasoo tagno in tiyaatarada uu saaran yahay filmka, sidoo kalena boycott ay haysato ayaa filmka waxaa idina la hadlayaa in uu wacdar kale ka dhigi karo haddii OTT-ga si dhaqso ah lagu soo saaro, taasoo keeni karta in filmka uu xoogaa isceliyo. Waa arki doonaa Britole iyo waxyaabaha kasoo kordha filmka haddii shabakada Box Office India ee soo bandhigta lacagtiisa maalintiisa koowaad filmka uu keeno. Dhinaca kalena waxaanu u eegaynaa maalin ka hor ay ahayd markii xidiga Amitabh Bachchan laga helay cudurka COVID-19 markiisa labaad, ayaa hadda ciwaanada Hindiya waxaa lagu dhigayaa Amitabh Bachchan miyuu lumin doonaa rajada ah inuu sii noolaan karo, maadaama uu Twitter-kiisa uu soo dhigay qoraal qalbiga taabanaya. Mega star Amitabh Bachchan ayaa saad ugu murugoonaya, sidoo kalena si hoos loogu deerinaya xaaladiisa kadib markii COVID-19 markiisii labaad laga helay. Waxaana la sheegay in uu hoos u dhacay marka loo fiiriyo rajadiisa ee la xiriirta in xidigu uu sii badqabi karo. Bolu Shansa, ninka lagu magacaabo Cali Dheer Ahmed Amitabh Bachchan, ayaa sidoo kale waxaa dadka reer Hindi ay ugu ducoonayaan in uu caafimaad degdeg ah uu helo, isagoona xidiga haatan dagaal kula jira cudurka COVID-19 markiisii labaad. Xidiga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa wuxuu ku sheegay in uu duulaan uu ku soo qaaday mar kale cudurka COVID-19 markaana xaaladiisa xoogaa ay tahay mid liidata. Xidiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu dagaal kula jiro isagoo rajeynaya inuu ka guuleysto. Xidiga ayaa sida doktoraasha ay sheegeen waxay sheegeen in uu xaaladiisa haatan ee soo wanaagsanaan karto, asaate in uu faariska uu ka haleele keliyaha marka loo fiiriyo. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha xidiga. Xidiga ayaa waxa u diyaarsanaa
duubitaan uu ku waday barnaamijkiisa caanka ah ee koon banaanga kororbati, halkaas ayaana la aaminsan yahay in xidigu uu ka soo qaado cudurka COVID-19. Dhinaca kalena waxaan eegi doonaa xidiga Nagarjuna ee reer Koonfur ayaa wuxuu kaga yaabsaday goosgooskiisa filimkiisa Ghost ama The Ghost, kaas oo lagu wado in Oktoobar 5-teeda ee bishan kale la daawado. Xidiga ayaa waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimkiisa ama trailerka, taas oo ahaa filim uu kusoo bandhigayo agshimo cajiib ah, isaguna filimkaasi doorkiisu yahay bodyguard, sidoo kalena uu yahay jaajuus, kuwaasoo ka hortagaya dhibaatooyin kuwaas uu ay geysanayaan dad burcad ah, sidoo kale dadka ganacsada daroogooyinka, iyo sidoo kale dadka ka ganacsada ee dhoofiya, iyo sidoo kalena dhibaatooyinka asigii walaashiisa oo kale dhexgalayo iyo in walaashiisa uu difaacayo. Waxyaabahaas ayuu filimku ku saabsan yahay, isagoona filimku markaa firiso goosgooskiisa uu yahay mid xiisa leh. Filimka sidoo kalena ay ka dhigan tahay in taageerayaashiisa ee filimkaasi kusoo xoomi karaan markaad firiso qaabka loo dhigay performancigiisa iyo sidoo kale play scorekiisaba ama background scorekiisaba. Waa arki doonaa waxyaabaha kasoo baxa ama kasoo kordha filimkaasi, iyadoo haatanna uu filimku yahay mid saameyntiisa ugato. Waa hagaa warkaasi ayaa ugu waaweynaa maanta arrimaha la xiriira Bollywoodka. Waad ku mahadsantiina laba saad muuqaaladeena u daawataan. Haddii aad ka hesho warbixintana, la wadaag asxaabtaada.